kulan waan daawadayaal idil ahantin balkan wada us media ku soo wada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyay weerar ismidaamina oo xalay lagu qaaday xeebta liid ee magaalada Muqdisho xog aanu ka helnay hotelka la weeraray xilligaas waxa ka soconayay shirar xasaasi ah oo saameyn gaar ah leh oo xilligaas soconayay yaa shirayay maxaasa laga shirayay xogtan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa iyo saraakiisha ku geeriyootay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi xalay dhacay sidoo kale daawadaal waxaan idin soo gudbin doonaa xildhibaanada ee shalay lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo weliba kuwa kale ee la dooran doono Axmed Madobana markii ugu horeysa maadaama uu ku sugan yahay gobolka Gedo waxa uu war xasaasi ah ka soo saaray doorashada ka bilaabatay Ceelwaaq isagoona si dadban uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaanu daawadaal idin soo gudbin doonaa khilaafka ka dhashay doorashadii Ceelwaaq oo weli ka dhex taagan guddiga xalinta khilaafaadka garbahaare iyo Ceelwaaq xaalkooda wararkii ugu dambeeyay idin soo gudbin doonaa sidoo kale daawadaal waxaanu xogtan idin kugu haynaa waa kee kursiga isku hayaan siyaasiyiinta beelaha weeye gaar ahaan kuwa ku kala abtirsada Galmudug iyo Hirshabeelle waa kursi xasaasi ah shirar lagu kala kacay oo saacadii la soo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale loolan xoogan oo beesha weeye dhexdeeda ugu dhaxeeya mid ka mid ah kuraasta ugu sareeya ee dalka xogtan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal waxaan kaloon idin soo gudbin doonaa madaxweyne ku xigeenka Puntland oo hanjabaad u diray ciddii fulisay weerarkii gaalkacyo habeen ka hor ka dhacay wararkaasi xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal idin kugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay booliska Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay xogta qarax iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya afayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay qaraxaasi xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in weerarkaasi uu fuliyay naftiha liga ka tirsanaa argagixisada Soomaaliya waxa uu ninkan soo xirtay jaakad afayeenka ayaa xaqiijiyay dhimashada 3 qof iyo dhaawaca 8 kale kuwaas oo ka dhashay qaraxa waxaanu meesha ka saaray inuu jiro weerar toos ah oo qaraxa ka dib dhacay afayeenka ayaa sheegay in qofka isqarxiyay ay u suurageli weyday inuu gudaha u galo hotelka isla markaana uu isku qarxiyay bannaanka hotelka oo lagu magacaabo Baska Tor kuna yaal inta u dhaxeysa hotelada Beach View iyo weliba Ocean View ee xeebta Liido qaraxaas waxa ku dhintay ilaa 3 qof ayuu yiri afayeenka waxa uu sheegay in soo badbaadiyay dhammaan mas'uuliyiinta ku sugnay hotelka isagoo aad u amaanay ciidanka amaanka oo sida uu sheegay fashiliyay qaraxaasi oo qofkii isku soo xiray uu doonayay inuu gaaro goob mas'uuliyiin badan ay ku sugnayeen ugu yaraan 10 xildhibaan oo beesha dhulbaahanta ka soo jeeda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaar iyo siyaasiyiin uu ku jiro hoggaamiyihii hore ee maamulka qaatuma isteed Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo dhammaantoodba beesha dhulbaahanta ka soo wada jeeda ayaa xilliga weerarka u dhacay halkaas shir xasaasi ah uga soconayay shirka xasaasiga ah ee beesha dhulbaahanta siyaasiyiintu isugu yimaadeen ayaa ah mid looga tashanayay ayaha deegaanada SSC la isku yira iyo sidoo kale sidii beesha dhulbaahanta ay saameyn ugu yeelan lahayd siyaasadda Soomaaliya si mustaqbalka dhow ay xuquuqdu leeyihiin dadka dhulbaahanta ay uga helaan maamulada kale sida xuquuqdu ay walaan si lamid ah markana daawadaal waxaanu eegaynaa warbixintan gaarka ah oo aanu ku faahfaahinayno dagaalka u dhaxeeya beesha hawiye kana bilowday mid ka mid ah kuraasta ugu sareeya dalka oo ay ku ardamayaan laba beel oo ka wada tirsan beesha wiye natiijalan waxaa ku soo dhamaaday kulamo xigxigay oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen sanatar ka tirsan aqalka sare oo laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug sida loo ogaaday kulamadaas ayaa ujeedadoodu ahayd in sanatarada Galmudug ay ka dalbadaan kuwa Hirshabeelle in sanatar Cabdixakiin Macalin Axmed looga tanaasulo kursiga gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu kula tartamayo murashax ka soo jeeda Hirshabeelle kursiga gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isku haya sanatar Cali Shacbaan Ibrahim oo laga soo doortay Hirshabeelle iyo sanatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna laga soo doortay Galmudug hadii si kale aan u dhignana Shacbaan oo beesha Xawaale ayaa waxa uu tartan la gelayaa sanatar Cabdixakiin oo ka dhashay beesha Bargadir madaxweynayaasha labada maamul goboleed waa qorqor iyo guud laawe ayaa la soo wariyay inay kala taageersan yihiin labada murashax iyadoo mid waliba ahina uu dadaal badan ku bixinayo sidii kursigaas uu ku heli lahaa qof ka soo jeeda deegaankiisa
حقود داؤوس ميديا هشو وحاية الماميان إن سنة تردي كسو عده هرشبال أي ديدين إني كتنا زولان كورسيقاسي إسلام مركان أي شيغين إني ديار ويهين إلا ترتمو أو قفكي قوليستان أو هالو قوشا دو داؤوين إياي قبان حمنا هرشبال أيا إن كورسيقان أو أي وداغان بيلكسو جيد اللبادة مامول أي سن حد السح أحاين إن مركلة أو دن كيدا جيرسدو قل مدوغ ما داما شانتي سنة لسو دافاي أو كوفا ديي سنتر لغسو دورتو قل مدوغ gogosha ka dhacday hotel jazeera ee magaalada muqdisho oo ay dhigeen xubnaha galmudug ayaa ku soo dhamaatay isfahamwa waxaana muuqata in loo dareereey tartan adag taas oo xiiso u yeeli doonta doorashada 26-ka bishan ka dhici doonta magaalada muqdisho loolanka labada maamul ayaa waxa sidoo kale xiiso u yeeli doonta tartanka doorashada iyadoo la kala ogaan doono saaxiibada ay leeyihiin labada dhinac ee maamul goboleed iyo saameyntooda maadaama labada madaxweyne ay qayb ka yihiin ololaha doorashada ee kursigan markana hadii aan eegno gobolka Gedo gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa bilaabay shalay doorashada 16 kursi ee iyagu loo wareejiyay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa shalay la qabtay doorashada 8 ka mid ah 16 kursi waxaana ku soo baxay rag iyo dumar oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kursigii ugu horeeyay ee doorashadiisu ay ka dhacday Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubaland waxaa ku tartamay murashaxiinta kala wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji Carab iyo Cabdicasiis Cabdullaahi Ibraahim oo malxiis aha Cabdullaahi Carab ayaa ku guuleystay kursiga oo sumadiisu ay tahay 919 murashax xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Haaji ayaa isna ku guuleystay kursiga 65 kadib markii uu tanaasulay murashax xildhibaan Aadan Ibraahim Isaaq oo ahaa murashax la tartamay ee malxiiska ahaa murashax Maxamed Aadan Macalin ayaa sidoo kale ku soo baxay kursiga sumadiisu tahay 99 kadib markii uu tartanka isaga haray Xasan Cabdi Axmed oo la tartami lahaa kursiga kale 4 waxa uu ahaa 102 waxaana ku soo baxay Cusmaan Libaax Ibraahim oo ka guuleystay Mustaf Maanow Geedi kursiga sumadiisu tahay 87 ayaa isna waxaa ku soo baxday Aamina Xuseen Cali kadib markii tartanka ay ka baxday Faadumo Ibraahim Cali oo la tartami lahayd kursiga 6 waxaa ku soo baxay Faarax Macalin Bishaar waxa uu ku guuleystay kursigan oo sumadiisu ay tahay 216 guushiisuna waxay timid kadib markii uu tanaasulay Xasan Aadan Xasan sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay 116 ayaa isna lagu doortay Ceelwaaq waxaana ku soo baxday Duniye Cusmaan Yuusuf kadib markii ay tanaasushay Xawo Khaliif Dubad oo la tartami lahayd kursiga ugu dambeeyay ee shalay Ceelwaaq lagu doortay waxa uu ahaa 191 waxaana ku guuleystay Cabdul Qadir Xuseen Cabdi kadib markii Cali Guura Maxamed oo la tartamay uu tanaasulay dhammaan 8 kursi lagu doortay degmada Ceelwaaq ma jirin kursi si furan loogu tartamay waxaana loo xiray murashaxiinta hadda soo baxay oo qaarkood dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isla shalay markii la doortayba gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo isagoo sheegay baal marsan tahay heshiiskii doorashooyinka dadbana Maxamed Cawil ayaa sidoo kale sheegay in sharci darro ay tahay doorashada garbaari laga qabanqaabinayo maadaama ay ka maqan yihiin gudiga doorashooyinka Jubaland gudiga xalinta khilaafaadka ayaa ku kala qaybsamay talaabadan waxaana ka soo horjeestay xubno ka mid ah gudiga Abnaga tirsan gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo uu hoggaaminayo Burhaan Cilmi Xirsi oo ah gudoomiyaha qaybta Jubaland kala shaqeynaya doorashada ayaa waxa uu ka qayb galay doorashada 19 kursi ee golaha shacabka oo doorashadoodu ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ugu dambeena madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si kul uga hadlay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo habeen koor qoraal ayuu ku yiri waxaan ka tacsiyeynayaa shaqada ka dhacday gobolka Mudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo ee Bajanatul Firdowsa ayaan u weydiinayaa askarigii ku nafwaayay intii ku dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa inay u boogadhayo oo ugu horeeyo Nabadon Yasiin Cabdi Samad iyo taliyaha xigeenka qaybta gobolka Mudug waxaan aad uga xumahay dhacdan lidiga ku ah nabadgelyada iyo xasilinnida gobolka iyo kan degmada sababtayna dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniin reer Puntland waxaan u magacaabay gudi ka howlgala baarista iyo waliba u kurgelida shaqadaasi baaris kadib ciid kasta oo falkaasi ku lug yeelata waxaa laga qaadi doonaa ayuu yiri talaabo sharciga waafaqsan murarkiina daawada xilligan way nageynta.